magacaygu waxa weeye Cali Baabuur. Waxaan filayaa dad badan inay garanayaan marka dhulkan laga hadlayo. Nin horow soo geli jiray mihi, laakiin waxay soo geliyay inan yar oo magaciisa la yidhi, waxa la yidhaahdaa Daahir Calasu, oo ka hadlayay halkan oo dhul badan taataabtay. Ninkii gabiye wuxuu yidhi dharaarima uu ismuujiyaa wiil hadduu dheelana axyaaye, marse haddii dhafoor uu xarburburo dhaawac geli waa. Dhul badan buu isku waabay Somaliland oo uu dhex galay Khaatumo, dhulbahante Isaaq, waxaa wax uga 15 ma jiraan waayo sababtay tahay waa dad walaalaa waa uliya diirkeed, wax ka khuseeyaana ma jiraan, wuxuu ka yahayna ma jirto. Koonfur hawiyu sheegtaa hawiyana ma mateli karo. Waana habar gidir baa la yidhi sida aan maqlay, habar gidirna ma mateli karo. Mana aha noocaasoo kalena habar gidir uma hadasho, waayo sababta tahay anigu waxaan ahay raggii jeneral Aidid Lankeyra ka raacay, noocaa iyo nooc la mida iyo nooc u soo dhow, midna ma ahayna rag waxay gudaan iyo waxay galaan baa aanu isnaqaano ayay ahaayeen. Daahir Calasu waxaan leeyahay dagaal buu iclaamiyey, wuxuu yidhi dagaal igula qaada oo dagaal baan dhigayaa. Dagaal waxa laaray wuxuu ka yaqaana ma jiro, anigu nin kaftama mihi, magacayga waan kuu sheegay, facekaygana waad aragtaa, London baan hadda kula jooga, straightka iminka aad joogto now gaari lakasaan wata, haddaan kuu imanayaa, hadda ii sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.